سيداسي موشن سمانتا واني قاد دي كاه أوربانو نهي سنة لكلميانا سياسة دوائنتا قدوميها ورور سياسة دات كاه سياسي محمود حاشي عبدي ايا كاه اللي دولاشا دي شرقدون كاقولاها وكيلة دا سمالي لان ايو كو قوليستي حلبان ياسين حير فراتون قدوميها ورور سياسة دات كاه واحو شاقي انو دي سيي مستر فراتون waxuu sidoo kale sheegay inuu dhisayay Soomaaliland la wada leeyahay waa sida uu hadalka u dhigay waana kan isagoo arintaasii ka hadlaya waxaan mar labaad ka hambalyeynayaa dhamaan mudanayaasha golaha wakiilada mid u codeeyay iyo mid ka codeeyayba waxay saaka muujiyeen xilkasnimo farabadan iyo mas'uuliyad waana sida laga rabo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waa sida ciil qab ma leh sunnaha nolosha ka mid tahay in lagu kala aragti duwanaado laakiin waxa ka reeban colaad iyo ciilqab ayaa ka reeban intaa kadib doorashada yaasiin xaaji maxamuud xiir saaka waxay muujinaysaa qarankan qiimo weyn bay ugu fadhidaa waa guul soomaaliland u soo hoyatay waa guul wadajirkeenna iyo midnimadeenna u soo hoyatay annagu aragtida halkaasaan ku eegin intii wada waday xildhibaanada ahayd iyo intii ka dambeysay xagga dambe ka shaqeynaysayna manay necbayn mudanayaashii kale tartamayey degaan nacaybna salka kuma hayn qof nacaybna salka kuma hayn waxay ahayd aragti ah soomaaliland la wada leeyahay inay qarankan ay ka muuqato ayay ahayd marka waxa weeye shalayna waxa weeye su-aashaadii weydiisay waxay muujinaysaa yaasiin kasoo horjeedkaygii aan anigi iyo rag badan oo halkan fadhiya kasoo horjeednay doorashadii hore waxay muujinaysaa maantana aanu la soconno siyaasaddu siday isu badbedesho ayay muujinaysaa siyaasaddu waxa weeyaan waa lucbad waa hadhkaa labadiisa gelin waxa weeyaan dee waxay muujinaysaa sidaasay muujinaysaa maanta waa anigaa dee kaah ur baanu nahay sane la kulmiyaan ahaa siyaasaddu waa intaa waxaan leeyahay awood gaar ah oo khaariqa anigu ma lihi nin siyaasi oo odayaasha siyaasi oo rugcadaay oo ragga ka mid ah unbaanahay waxa weeyaan waxba faani maayo maanta iyo saaka somaliland baa saaka faaninayaa laakiin goorta aan faani doono dee waa marka iminkaba baabuur baa nin waliba wataaye marka baabuurta tiira ay isugu baxdo ayaan ka hadli doonaa ninka siyaasiga qiimaha lehna ninkii loodhan jiray mikufeli talyaaniga ahaa qarnigii 17-aad dadkii siyaasadda qaacidooyinkeeda dejiyay ka mid ahaa wuxuu idhahaa it is not the title is that honor the men but it is the men that honor the titles ninka ragi xilku qiimo iyo qaayo uma yeelo laakiin ninka ragi isaga xilka qiimo iyo qaayo u yeela marka waxa weeyaan anigu ninka cadaysimaa baan ahay xilla ma hayo marka uun dee waaya aragnimadayda iyo siyaasaddaydan ku shaqeeya raggana waxba ma dheeri dee waana muuqan doontaa nin waliba wuxuu la soo baxo aad baad u mahadsantihiin maxamed suldaan wararka hoonkaybal hargeysa